wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa xaqiijisay in markii ugu horeysay 5 kiis oo cudurka coronavirus laga helay magaalada Xudur baaritaan dhawaan lagu sameeyay 11 ruux oo lagu arkay calaamadaha lagu garto cudurka COVID-19 si aan wax badan uga ogaano kiisaska cusub ee laga helay degmada Xudur waxaan xafiiskiisa ku booqanay isudwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool Mustaf Maxamed Ahmed waxaan ino xaqiijiyay kiisaska la helay iyo meelaha ay ka kala yimaadeen dadka madaasay sanbal lagu qaadmay baahan ilaa 11 qof ahayn 11 qof qof may ba in iska jareen 8 meelahaayeen maaragtay 8 balaan ahayn dad oo 4 ilaa 5 liha qof oo kale ay ku kooyeen maaragtay baadi dad oo tuulooyinka nin dhaw ku kooyeen ee magaalada maara anti kale may buu ah magaalada ma ilaahay ka soo gnaayeen tumi koowti qof la qaadi ee may ba la ku helay 5 qof oo kumad ah ya positive negative ya udurki la ku helay ee di qofna may ba nagadeena negative ee siisig ogdin markan udurka may ba marahay marhalad oo la raaw community transmission stay on marahay ana in bulshada ka faafo land travel history line history travel line meel in banna maaragtay safar kale ita gobolada kale anseena oo deegaankii la isku roogi oo aadi haay xaafadis roogi dadkii ka dhajiray iyo udurka lagu helay wasaaradda caafimaadka iyo koonfur galbeed iyo wasaaradda caafimaadka federaalka may ba xaqiijeena in udur shan qof kumade shan qof lagu helay dadkii tijaabada lagu qaaday dadkaas leena meed dad badan oo cabasho qabo oo udurkaas maaragtay ku cabado astaamay ku cabado badan jiraan yoona maaragtay tijaabada wal ku qaada doon laakiin maadaama udurka la hagaajiyay shanti qof udurka lagu heli may ba maaragtay ka faraane in guriyaasho roo in guriyaasho ka kaadan in saalas lanki qaraabe is saal qof isku dugtoonado sidii maaragtay lil hariri kor hadii daawo in jeeyo hadii raashin jeedada qaar meel ku haba in iska bulayn in is kala oo maaragtay lil lama amelo in jirta laakiin in guriyaasho roogan guriyaasho ka kaadan bulshada han dhagal bulshada an salaan bulshada hiriir aan lugaalun oo suubiyan waxa lan oo self isolation quarantine oo nafsiyadeed qofka ma in shaqan baah malan baah in iskuul wax barasho baah malan baah in meel raay meelaha public ga asid masajidid iyo xarumaha wax barashada in koy malan baah in shirarka iyo meelaha bulshada kulmaas maqaayadaha in seeda malan baah meel lan baahnya in gurushay roog haddii gandhahay daawooyin qanajibi isticmaala waalihi management ee oo maaratay wasaaradda caafimaadka talaahan in siyaasa waana taleefanka iyo toos lan kala sheegay lan kala hariiray in talooyinka la sii haddii una seenay talooyinkaasi bana qaadan guliyaasho roogan mal raay bulshada han dhagalna ugu dambeyn sidoo Mustafa ayaa bulshada faray in ay u hoggaansamaan talooyinka wasaaradda dadka oo maaragtay dadkaas jirin la dhalade in yaraayeen boqoshada in la boogan an insaan maaragtay ee sakalno lislun qorqab laakiin la boogan xarumaha caafimaadka oo maaragtay xarumaha caafimaad dadka maaragtay ka shaqeeyo dhaqaatiirta in fiir jignaadan dadkii may buu front line ka jaro dadka sida dagaalka oo kale maaragtay military frontada dagaalka roogan yoon sida saaso kale dagaalka maaragtay udurkan yamanayaan in saaso udurkan la dagaalamaan in is ilaaliyaan xarumaha isbitaalada public ee sida Sudur Hospital oo kale iyo isbitaalada Albert Hospital iyo isbitaalada gobolka Kiyaalan in yaraayaan population ka oo maaragtay admission ka oo iyo qofadaan in yaraayaan soo meel raay boqoshada iyo dadka maaragtay sawaahin shumana in yaraada xarumana saasa ka fare waa gobolkii saddexaad maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga helo cudurka COVID-19 Maxamed Hassan Abdirahmaan warbaahinta qaranka magaalada Xudur. Thank you.